السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوال يالكسور دوادا برنامج كي محادو سوچو تي وحا برنامج كمان تمرتي نووه أحمد محمد الشيخ حسين ولوغر نوغي هاي نفتي هوري قرياري سو دوو نفتي هوري مركو هوري برنامج كسور دوو وان دوو هاي وان محط سنتا برنامج كي برنامج كي محادو سوچو كتي نفتي هوري ان وحاد نوغا بلو دا ان هلقنكا وقت الأربعاء وحوي كسوة جرتي مرحلة كلا دوم بعد كسوة مرتاي برا نفتهرن وقار ما دحوي أنا عيدا كحرين توجدني كبرتاي حاجات سكع كبرتاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد والسلام يا بهضة ورفع فنتا يجب هذا ودنيا حرين توجدينيا سلام ودنيا جديد يكلك عائلة يا رنك سلام يا دمانتين حكلا سلام يا مرشدة توجدينيا يلك استويتشوك تدنيا دعالة دي دافي هيدا كرها وح سلام يا دتك وتعين هلجن كا مقدس كا جومي سديد كا حرن مرادس كا dadka u taagan hadii jir waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda horey ayaa si gaar ah u soo salaamaya inta ka badii anigu markaan ka taabto barnaamijyashan adii weydiisay qayb ka mid ah koo anigu ururka waxaan ka mid noqday horta halkood markaan ku reesiyo anu ururka anu hadda aqliyeeyo anu gumay sidii oo gaalada la dagaalamay bu ururkan yimid maanki uu reesay ururkan anu jooga meesha la dhaho dhaba jirso ayaa la igu yiri jamhaad oo na la fahad magaalada barqood timid maankaas aan la qabsaday ka badi anigu waxaan magaalada dirri dhabe anoo degan 93 markay taariikhdu ahayd yaan xafiiska jamhuuriyadda wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo oriyada dirri dhabe ayaan adigu aanu arday ah yaan tagtagi jiray ka badi waxaan dhaarsana noqday 96 ayaan ka mid noqday ururka si sharci ah aan xubin dhaarsana noqday waxaan ku biiray ururka waqtiga xubinnimo xubinnimadeedu u horeysay dirri dhabay ahayd aanu arday ah xirowna ah muxqabadiyadii aan qabannay halka dirri dhabay markaan joognay tiray yar anako ah ayaan noqday hoggaanka arrimaha bulshada iyo abaabulka muddo yar ka bacdi tiraad iyo aad u badan baan noqonay waxaan ka aasaasnay magaalada Harar oo ina ka jirin yaani jamada wadaniga xoreynta dad halka u taagan oo xubnaayna ka jirin ayaan ka aasaasnay aniga dhalinyaro kale oo la mid ahayd waxaan ka aasaasnay kale magaalada la dhaho Baabili waxa nooga hirgelay labadaba yaani xubno inay shaqeeyo ay ururka kaga soo biiraan waxaan ka aasaasnay kale aniga oo kaliyay magaalada la dhaho Nasiriin waxa kale oo aan ka aasaasnay on imiday aniga oo saxana magaalada Jigjiga 9 iyo markay ahay taariikhdu 7 marka waxaan ugu imid xubno dhowr ah oo arday ah markaas oo dhisan marka waxaan la qaadanay barnaamijka si aan u ballaarin lahayn ka badii aanu marka xubinnimadii baan ku shaqeynayay waxbarashadeedina waan watay waxaan taariikhdu markay ahay 99 baan magaalada Addis Ababa u wareegay halkaas oo line dhoof oo dibadda ah Norway anoo raba inaan halka aan dhoofo aan u tagay ka badii aniga maskaxdan wareejiyay line dhoofka fiisan lambartii markaa ii soo baxday waxa ay cuntami weeyday Norway taariikhda ku weeda waqtiyada halganka Norway ku jirtay dagaalada culus ee ku socdeen iyo waqtiga ay dawladda ku noqotay taariikhahaas markaan helay go'aan waxaan qaatay inaan wadankayga anigu ama aan u shihiido ama aan xornimo ku gaaro oo wadanka u dhoofin fiisan lambartii halkaas aan ku kansalay xubnaha halka jooga hadana waxaan noqday hoggaanka dhaqaalaha ee magaalada Addis Ababa hadana waxaan ka noqday gudoomiye ku xigeen ka badii halka markay maraysay taariikhdu qoy tahay 2003 yaan go'aan qaatay inaan quriga qaado igu dhashay waqtiga aan kansalay fiisan lambartii ka badii anoo amin asara magaalada xaafada Booli Mikaeel ka soo carraabay oo na baabuur raacin oo xaafada aan ku soo socdo maganayaandhi yaan toog halkaas aan soo talaabaya yaa layla soo hadlay waxaan jirtay waqtiyabahaas ayna soo gaarin aaladan taleefannada ama moobeeladu gobolkeena ayna soo gaarin yaa waxaan isticmaali jiray moobeelka anigu gacanta taleefan leeyahay Baabila layla soo hadlay ururka
قيب كم ذا لسه هذا شو ملا اللي قفتي بابلي أكتر هذا هل كاسن أوركوي من وقتي أوريسي إن النفطورة عن سرقناها شعب عزي إلى نعرفتنا كنا كورا بيه مستفى هيبة لما ذا مشاهد أيان هل كاس سوقني من إلهي لبعض نعرفتنا كورا بيه مدافع لا تنسى عن وذا تشوني قو أمان كلا قادني ما أنا كده من مركان كتير تشوجو عن مجال النزريد أيال إلى سهل لي إن شعب عزي إنا حال الله حجر لي لا يشيء قو أنا كم مركان سيقول شهادة بينا كوري قادانو محكوك اللي فينا. أنا كأدو حكوك اللي فيهرت مددن عن أرضها آدي آد. وحنو في رينشري كل يهان هذا كل كدي بي ألف ودن كهستي تاريخها كسوة قفصين يهال كأب كسوة دجالمين. يعني هذه يشير دراسين شري. ودن كنيب كي كسعودي. يو أردت مكان هذا سكول كديجين شري. سكول كور رسين قبل الله وبرشاد وحاي هيد مدرسة حاج علي ديري دبا. waxay igu xigay ma iskuulka la dhaho een boolis mareed oo oo dhigan jiray dhalinyaro badan oo axmaari iyo hormi iyo soomaaliba ah marka caqabadaha nagaga iman jirtay waxa kamid ahayd maalinkii uu horeeyay in go'aanka qaatay inaan dagaalamo nin arday ee macallimiinta nade kamid ah oo xiisada wuxuu lahaa isagu fiisigiska Beethoven la dhig jiray nin oromo kristanaan uu ahaa maalin maalmaha kamid uu noo soo galay wuxuu noo soo qaatay taariikhda Ethiopia maamulka iyo habkay u hayn jirtay inay degree hayn jiray axmaar hayn jirtay oran ma qabtay hadda waqtiga u dambeeyana oran ma la wareegi doontay su'aasha markuu yiri baan u gacanta taagay waan hadlay codkiiba la siiyay waxaan yeetna waan basa ogaadeen adigu doodbana dhaxmartay ninkii waxa ay ahayd waxaan ka dhigan awi libaaxi ee geeska afrika ee ogaadeenya marka aan waxaan diidanaa oran ma qabsan doonto oo la wareegi doonto digreega tabacadeeda marka waxaan kolka taariikhdu waxay ahayd 98 dibaheed macallin xisadda fiisiga iskuulaha ma oran lahayn hadda xisadda kolkaas uu noo dhigay history-ga marka hadaba adigu waan qad macallinkii waan doodnay waxaan iri waxa qabsanaya oran ma halkay ka qabsan yaani waxa qabsanaya ogaadeen iyo marka u dambeysay maxaa u diiday waa triyoon hesaab igu jawaabay maxaa tihiin baydinku dadba ma tiidina halka aad u doodi macallinkii markaan qabsanay labada nadiiba waa loo yeeray adigu aan la tacay isagu waxaan macallinku xisada ma lahayn isagana toobiga siyaasadda geliyay macallinkii baa la tacsiiray anaa waxaas doon ma noqon baa la yiri horta go'aanka maalinkaas aan qaatay inaan dalkayga iyo diintayda inaan u halgamo madam macallinkii dawladda mushaarka ka qaadanayay ahaa uu soo galiyay atoobik siyaasadeed oo ah in ay oran muhada qabsan doonto xukuumadda Itoobiya la wareegi doonto anaa waxa ugu dhashay ficil ah ma ogaadeenya in la wareegto ayaan go'aan ka qaatay ninki dib baan xiriir ka yeelanay wuxuu noqday nin kamida jamhada OLF أوراميا، أو ألف أوراميا كم يكمل النقضي، حرير بندوي لأنه حبيني سوي حبيني صاحبان نقضي بريج دم، صح، مركز هذا بقى، أنا جو وقت جا أيقول له لتي قريقة إن قاضو وهاي هاي تاريخ ده شيء عبد العزيز إلى إن حرشنا كورابي لا هو عيسي يا قبل شيء دي سي يعني جو آن وحان قاتي إن أنا جو قريقة قاضو كبعد مركز أنا جو وان جو آن بس وقتي daqliyihi dhoofinayay waan la hadlay waxaan meel bangaariya laba muddo laba bilood ah waxba biil hay soo dirina waan soo tagay anuu adsebaan ka soo tagay waxaan imid harar oo ka soo gudbay baabili halkaas aan nafto horeyaal isagu nimid halkaas aan ka lugaynay waxaan ugu tagay ururka meesha la dhaho ee laga dhaadheer goldala mustafa ibn xasan ka waraabiyay halkaas ayaan ugu tagay ciidan uu hoggaaminayo ani marka go'aan waxa la qaatay markii lay wareystay inaan qori qaadin waayo waxa la yiri wax qabadkaaga gudaha ba ka badnayd noqo hawshana ma xamilaysid nin muddo dheer aan baadiyay arag baan ahaa waxoogayna muqti ayada joogtay iska yar laqliq jiray marka hadaba maahaas adigu waxay isla qaateen inaanan hawshan wadi kareynin waxaan yiri muddo laba bilood ay baroogeeyo muddo laba bilood markaan la socday kolka halwadeenkii jamadan kamid noqday anigu marka anigu go'aan waxaan qaatay diintayda iyo dalkayga in aan ama u shahiido ama aan xornimo ku gaaro waxbarashadaydii iyo qorshayowgii iyo hadafyadii kale ee Soomaaliya halkii baan ku joojiyay marka qorshaha waqtigan ku beeray urka waqtigaas ee taariikhdu 2000
يقولي وقتي أن قاعد اللبضة كن يأفرت بشي شراد به. هذا ما أنت هاي إن ما حد قاعد صوته وحياه بهذا السوتش وقتي وحوي يعني أنت هلق كوجر تي القرية ودي نفتح راح هاي حياه بهذا قاعد صوته محاكم لها. سؤال في عن ورت وحياه بضن لبضة يعني بلبضة بوالله حسوس كره وناجي فر بضن السوتش وقني وان قاعد كرنا. إذا توينا السوتش وقني وان قاعد كرنا. المحان حسوس تعرف تعانوا قلنا ما قضب وانكوف فكرة شري ولي جي لكن هالقضب كمان فكرة شري لما قضب وانكوف فكرة شري إلى الشهيد وانا خر وقع وانكوف فكرة شري وطن كوجادين يوحور عينا نمادنا وانكوف فكرة شري لكن وهذه الشيء الله بدها سائر أول شري لكن كمان فكرة شري وطن كو CDC عينا لحي ما ضو إلهي بنا قدري الحمد لله